بسم الله الرحمن الرحيم. أولك بإضمان يمرمرتا أمد السماج لن وإيمان إزالي أولك مركا وصوك عشان لأيه الكلبي كلبي هو أول سياسة هو قصو قرني ساحة الرولك السياسة الجمهورية السماج لن تاسو أنوارنا إلى قصو بيركرنا ميزان يا
perché. Etaz ile yaptığım çeliği so koyu uva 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 müsaayi harumayı da dağfı onu karlaya hülçinta iye yedigeyinta ve hapsi kadar buyna iye hal avun kiz ve hal yatrağı girişin dağ dağ kiz sadesa ve ahir avuza uleyyay dağ ku fikri yay dağ ku amri yay dağ ku hukuk yay dağ ku zikir yay ve redakir yay ve resulsiyy kurdinta iyo kor u qaadinta tayada adeegyada aasaasiga waxaa la yiraahdaa physical infrastructure sida wadooyinka degelaha madaxda iyo wixii lamid a oo dowladdu isa saartay ina ku ashaacay ma sameeyaan dowladda xirkeediyii wax ka bedelka nolosha xoolo dhaqatada iyo xoolahooda beerleyda iyo cimilada dabaadguurka oo dhammaantood sii xumaaya una baahan in si deg deg ah loogu urulo cilmi baadhisyadabana lagu sameeyo adduweynaha aclada iyo khibradda ulaha lala kaashado dirigelinta maalgelinta shisheeye foreign investments tacliinta dadka iyo caafimaadka oo dowladda mudnaan heer sare a siiso haweenka iyo caruurta oo la dhowro lana hirgeliyo dhammaan xuquuqda sharciga ah ay leeyihiin ka faa'iidaysiga suuqa farta ah iyo ganacsiga caalamiga ah kordhinta tacabka waxsoosaarka beeraha shaqo abuuris muhimadda la saaro khayraadka dalku leeyahay mid xoolay leedahay mid badeed bayna leedahay mid macaadi bayna leedahay meelo badan oo wax dadkeedu ka qabsan karaa jira dadka in tababar loo sameeyo lagu aamushaa lagu toosiyo wixii khibrad u baahanya loo dooro si dadka ay dee sida ula ka warqabno ay maanta aad iyo aad u hayso shaqala'aanta iyo hawla-aantu wixii aynu hanuba waxyo ahee aynu ku tusino ku talagalayaahna aynu ka barino meelo qabto cadaalada ijtimaaciga ah ama bulshada ee bulshada dhexdeeda qorkaasi waxaa horumarintu waa kisi deeraad ujeedooyinka ka sagaalaad waxa weeye cadaalada ijtimaaciga ah ee bulshada dhexdeeda oo noqonaya sinaan iyo cadaalad gaarsiisan heer kasta oo nololeed iyo dhammaan qaybaha bulshada soomaaliland ka kooban tahay. Gobol kulmiye ama gobolkaasi wada cadaalad ijtimaaciga ah waxaale gobolka kulmiye wuxuu aaminsan yahay in cadaaladdu tahay sadaska keliya ee qaran ku taagnaan karo sida uu yahay waankii qaaliga ahaa maxamed caashid amaxdaariye cadi baa wax deeqee wax kaloo ka deeqo dadka lagaga eed baxo nin u doonay heli waa qodobka tobaad waxa weeye dib u habeynta iyo dayactirka agoomaha iyo naafada soomaaliya qodobka koob iyo tobnaad ilaalinta dhaqanka suuba iyo la dagaalanka isticmaalka mukhaadaraadka labiiyo toban kobcinta dimuqraadiyadda iyo siyaasadda ku dhisan gunta wadaniyadda iyo ka horumarinta danta guud tan gaar ahaane istraatijiyada ururka dabeeca u marayo istraatijiyada ururka waxaa urur dhexaad u ah xaqiijinta laba caadifadood oo asaas u ahaa abuuritaanka jumhuuriyadda somaliland ee magaalada burco 1999 labada caadifadood mid waa halgankii qaraaraa ee naf iyo maalba lahaa ee loo soo galay horeynta dalka waa kiyasan caadifada kalena waa tii isasaamaxaada isku soo dhaweynta iyo midaynta dadka reer somaliland ee walaalaha ah oo wadajir ku goostay inay la soo noqdaan madax banaanidoodii ilaahayna ku guuleeyey inay dhistaan dal nabad iyo xasilooni ka jirto aqoonsigii caalamiga ahaana sidii ay u heli lahaayeen waddadeedii ku taagan yihiin maalin walbana maalinta ka dambaysa aqoonsiga waxqabadkooda midaha caalamka soo jiidanayo
هذا والله العظيم شركات الزملاء لما وين ولا وين هنا عيدنا سكوتين هنا يمت كود قيمة الفطور ومش خسارة بس أي ما قول برمضان هو السياسة بين حاجة هي تاس وهي تحقق كتيرو دون إلى كارسي سي إننا كارسي دونك مستقبلك أدي إلى هاي الدنيا.